برنامج كان أما مشروعاً وحلو ما قاعد دري مشروع أقون سينتا إيتو بريدة قبلها الصوماليات وحن كفى إيدي سنية قبل جارية إلا يصدن هوين أ قبلها أقون سينتا ذو واحد أسكك عشان عيو هي أدا هرمرينتا قويسكا يقول يسمو يسيدو كله معتك وربعين تعسر يلوجو برتو يصدم برنامج كان واحد وصعون دونا مدة هالبلا قبلهنا واحد لبري دونا سيدا بورك كو قرنبا ديجيتال ستوري تيلينج سيدو كله قول يسمو واحد لوجو برتو كليا محيه إسكو قول يسمو هين قويسكو كليا هذا واحد يسوق شيء قاندي إسكاب بلدا واحد لحوجين يا بيتري دمرك نفتر كودا gar aan ku xitaa aan guursan si markay guursadaan in la shaqooyskooda u maareeyaan oo aan haaji kali wax laga sugin waxaan u wacayaa markan si uu kalmadiisa u jeediyo ustaad ahmed afshir geedi oo ah gudoomiyaha guriysamo waxa u sii dheer markale waa samafale waxa u sii dheer waxa uu dhaqdhaqaaqa oo sidoo kale uu ka shaqeeyaa qaybta waxbarashada ustaad soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركب ورئي الله سبحانه وتعالى يعني مهدينا إنا نسيين معين بدن كونا موقنا يكونا يقرسن انتبا وانت عدو نعمة الله لا تحصوها انت كذب وحنما دعلنا يا مامولك يشغالها معهد كان صدمة صومالي ديجيتال ميديا أكاديمي oo runtii codsigii aan u gudbinay 27 ka hor markii hore ajiibay kaliya aan ku ekaan inuu ajiibe maanta noogu yeeray munaasabadii daahfurka xafladii ay wax ku barnaayeen gabdhaha 30 ka ah markii hore 20 ka aan codsiga u dirnay laakiin gadaal ka soo batay waan uga mahadcelinaynaa waqtigooda qiimaha badan ay gelinayaan gabdhaha iyo cilmigooda iyo aqoontooda sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha sharafta badan ee waliba muhaajabaadka ah oo xijaaban quruxda badan ujeedka barnaamijkan loo aasaasay ama fikirkan u yimid markii horeba oo ahaa inay wax badan ka bedelaan dhaqanka caasimadda iyo guud ahaan gobolada dalka sida ay wax uga jiraan oo maanta aan cid gaar ah loo sheegaynin ama looga sheekeynaynin dhaqan xumada baahsan ee ku faaftay baladkeena iyo guud ahaan wadanka haday ahaan lahayd aroosyada iyo waxa ka jira haday ahaan lahayd muuqaalada dhaqan xumada ah ee baraha bulshada lagu baahiyo oo rag iyo dumarba ay ku baahiyaan oo iska duubaan haday ahaan lahayd nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan maxaa yeelay ummadan Soomaaliyeed waa ummad muslimiin ah la rabo inay u dhaqmaan sida iyagu ay rabaan oo diinkooda oo u dooray maxaa yeelay waxaan rabnaa nolosha meel kastoo ka mid ah in aad islaamnimadaadii iyo xishoodkaagii gabarnimo iyo dhaqankii wanaagsanaa lagu yaqaan inaan laga tegin gabdhaha waxaan rabnaa gabar kastoo xamaalanaysa inay xijaabkeeda iyadoo wadata xamaalato waxaa aad dadka soomaaliyeed u soo jiitay qoraah yar oon ku qornay guriysamo gabadha hadda qur-aanka noo furaysay khayrdan allaha siiyo farxiyo oo munaasabadii wacyigelinta la idinkugu sameynayay duubaysay sawirro laga qaaday mid ka mid ah ayaa baraha bulshada la soo dhigay guriysamo waxaana lagu qoray oo ciwaan looga dhigay xamaalo adigoo xijaaban aaday dadka soomaalida waa falceliyeen aadayna u soo dhaweeyeen runtii gabadha iyadoo markii horeba qurxoonayd ayaa haddana xijaabku sii qurxiyey maxaa yeelay xijaabka gabdhaha ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u dooray wax ilaahay subxaanahu watacaala u doorana oo maleema cid kale oo ilaahay uga wanaagsan oo wax u doori karta gabdhaha inay jirto nabi maxamedna sallallahu calayhi wasallam xaasaskiisa qiimaha badnaa iyo haween iyo gabdhihiisii iyo gabdhaha kale muminaadka ayaa la amray nebiga inuu xijaab ay yacni xirtaan qur-aanka waa wada taqaanaan dad ahludiinaa tihiin yaa ayuha nabiyu qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna marka haddii qur-aan lagu sheegay xijaabka iyo inuu waajib ku yahay gabdhaha ciday dhihi karta waajib ma ahee
annagaana wax ilaahay kaga wanaagsan u doorayna gabdhaheenna ciday dhihi karta waxaan rabnaa inay soo istaagaan oy dhahaan waxaan u doornay gabdhaha qaawnaan sababtaas aan ugu doornay cid ku dhiiri karta male gaal iyo islaamba qof islaam sheeganaya iyo qof gaalaba kuma dhiiran karo oo ma dhihi karo xijaabka gabdhaha annagaa ka mancinayna sidaa iyo sidaa iyo sidaas aan uga reebaynaa marka waxaan rabnaa gabar kasta inay xamaalato ayadoo xijaaban inay xeraysato ayadoo xijaaban xeraysiga waa la yaqaanaa malaha waxbarato ayadoo xijaaban iyo inay xarooto ayadoo xijaaban xarootkana waa fahmaysaan inay reer noqoto marwo noqoto ayadoo xijaaban marka ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo gabdhaheenna dagaal badanaa ku socda oo dhinac walba ah dagaalkaa inay fahmaanaa la rabaa waxaan rabnaa hadda ujeedka ugu weyn oo gabdhaha laga leeyahay waxay tahay in la fasahaadiyo oo sharafkeedii iyo dhaqankeedii iyo xishoodkeedii la dhaafsiiyo hadda gabdho badan oo magaalada muqdisho jooga waxay ku labistaan oo xirtaan oo ka wada dharagsannahe waa qamaar iyo maradan isku dayska loo yaqaanay gabadha qamaar soo xiratay ama isku dayska wadata micnaheedu waxay tahay waxay ku talagashay inay ama sharafkeedii dhaawacdo ama ay risaalo kale xambaarto oo ay ka wado cid kale ee iyadu ay ku daysanayso laakiin aysan ogeyn risaaladeeda iyo farrinteedii inay xambaarsan tahay gabdhuhu laba nuuc waaye gabdhana xijaabkii caadiga ahay oo xitaa ilaahay u jideeyey ayaa cowraadkeedii uusan wada asturi karin ilaahay aa barakeeyey gabdhahaas gabdha nimcaysan waaye gabdhana waxaa ku filan xijaabka iyo maryihii kaleo isku asturi karto marka adigoo markii horeba xijaabkii laguu jideeyo sharciga ahaa laga yaabo inuu dhib kugu ahaa inaad ku asturato oo yacnii uu ku wada daboolo haddii aad qamaar sii xirato iyo mara cabaayada dee adaa ku talagalay inaad halis naftaadana geliso ummadda iyo mujtamaca ku dhex nooshahana dhaqankoodii inaad dhalan rogto oo dooriso adaa ku talagalay maxaa yeelay ragga iyo dumarku isku qaab maah meelaha qaar markii gabdhaha aan wax ka sheegsheegno aan waanadaan la jecelnaa walaalahin waaye aan wax u sheegsheegno waxaa la dhahaa maxaa gabdhaha ugu badan tihiin oo mar kasta gabdhaha wax ugu sheegtaan gabdhaha iyo raggu isku sina ma aha labiskooda dhaqankooduna isku si maaha ragga diinku wuxuu noo sheegay cowraadkoodu inay kooban yihiin ninka ragga cowradiis inay kooban tahay oo maabeyna surrati wa rugbati inta u dhexaysa jilbaha iyo xudunta in ay ragga cowradeedu tahay oo nin feeriqaawan maanta dhan waa ordi karaa waana boodboodi karaa meeshuu rabo magaaladana feeriqaawanaanshuu ku mari karaa asagoon garan wadan xitaa ayuu ku mari karaa ciyaarahana waa aragteenoo jilbaha wixii ka hooseeya u wada qaawan laakiin gabar saas ma samayn kartaa muu labisan kartaa maya waxaa la sheegaa culimmadu waxay isku qabtaan qaarkood waxay dhahaan gabadhu jirkoodu dhan waa wada cowro qaarna waxay ka soo reebaan inta daruuriyaadka ah oo muhiimkaa gabadha in laga arko ayaan cowro ahayn laakiin jirkeeda inta badan waa cowro inta muhiimka maxaa waaye wejigeeda iyo labada calaacalood ayaa cowraha leeyihin culimmada qaar qaarna waxayba dhahaanba gabdhuhu inay galoofs xirtaan waaye wejigana ay daboolaanoo kulligeed gabadhu jirkeeda waa cowro aan ka soo tagno culimmadooda qabta kulli jirkadooda cowro aan u imaano kuwa qaba wejiga iyo calaacalaha wejigaiyo calaacalaha keliya maa hadda la banaystaa maya meel kastaa hadda la banaystaa gabdhaheennii waxaan rabnaa marka xishoodkoodii iyo dhaqankoodii inay usoo laabtaan soomaalidana waxyaabaa lagu yaqaan waxaa ka mid a yacnii dadka waxaa la sheegaa adduunka ugu sahlan ee dhaqankoodii bedeli kara inay soomaalida tahay kenyay tegayaan dhaqanka kenyay qaadanayaan etoobiyay tegayaan dhaqanka etoobiyaanka ay yeelanayaan maraykanay tegayaan dhaqanka maraykan ay yeelanayaan meel kastooy tagaan dadka yacnii sheeg jooga siday u dhaqmaan ama u nool yihiin ay u noolaanayaan saxna maaha waxaa la rabaa meel kastood joogto inaad sharafkaagii iyo qiimahaagii iyo karaamadaadii iyo dadnimadaadii iyo wixii lagu yaqaano wanaagga soomaalinimadii inaad ilaalisaa lagaa rabaa oo aad ku dadaasho ku dheganaato meel kastoo tagto rag iyo dumarna saasaana dumar keliya maaha meel kastoon tagno dhaqankeenni akhlaaqdeennii waa lumaysaa marka waxaa la rabaa inaad xijaabato haddaad gabar tahay haddaad wiil tahana akhlaaqiyaadkii wixii lagaaga baahnaa aad u timaado aad la timaado aad aa u maadsantihin inaan warka dheereeyo ma rabo waxaan rabnaa gabdhahan hadda koorsada baranaaya tababarka loo furay inay noqdaan gabdho wax badan ka bedela magaaladan iyo qaabkay u shaqaynayso ayaga laftirkooda waxay ku soo biiri doonaan dadka xirfadlayaasha ah ee kaamirada ku shaqaysta ummaddaad ugu adeegi kartaa wax wanaagsana ku baahi kartaa wixii waanaah iyo wacdi iyo dardaaran horaan usoo dhammaynay laakiin waxaan ku dardaarmaynaa gabadha soddonkan gabdhood ka mid ahaa doonta ee koorsadan markii ilaahay usoo dhammeeyo xirfadda si fiican loo soo baro yaysan dhaqankii aan ka digayna la imaanin oo wax wanaagsan ayaan annagu ula rabnaaye
sababta aan fursadan ugu abuurnayna waxay tahay inay ka faa'iideysatee inay gabadhu fursadan sidii loogu talagalay ay ugu xamaalato ayadoon maxaa la dhahaa xaaraam iyo waxyaabaha la midka ah aan ku samaynaynin oo ayadoo xijaabanna inay muuqaaladeeda waxeeda duuba karto ay insha allahu tacaala dhaqanka magaalada ka jirta ay wax badan ka bedeli karto hamigaasna ay xambaaraan gabdhaheennu waana ku kalsoonaa runtii gabdhaheenna soomaalida ah waa dad karti badan adduunyada marka laga tago dhaliilaha yararkaa oo gabdhaha iyo ragga soomaaliyeedba loo yeelo dhinaca waxqabadka iyo kartida iyo maxaa la dhahaa sharafka ummadda soomaaliyeed aadoo weli ugu dambeeya wayna yacni sheeg caanay ku yihiin dhaqankaa wanaagsan aan sii wadno dadka magaca soomaaliyeed iyo magaca islaamka nala sheeganayana oo nagu dhex jirana iyosanna saamaynin annagu aan saamayno jazaakum allahu khayran mahadsantihin asalaamu calaykum waxaan u mahadcelinayaa tv-yada ama keebalada maanta noo jooga oo ay ka yihiin muqdisho cable astan tv iyo asal filmis malaayiin jeer mahadkorkiina ahaato marka warbaahinta laga hadlaayo dumarku waxay aaminsan yihiin in aysan qaban karin shaqooyinka warbaahinta keliya waxa ay aaminsan yihiin in ay yimaadaan ay isoo turukeeyaan meegab ay soo marsadaan warka ay akhriyaan oo keliya laakiin waxaa jiro gabdho naadir ah oo taasi diiday oo beeniyey dhahay waan qaban karnaa waan samayn karnaa raggu wax ay qabtaan waa xambaalan karnaa inagoo xijaaban dad dhahaa joogo waxaa ka mid ah maaragteen gabdho muuqaalo duubaya aroosi kuu duubaya maaragteen warbaahinta kuwa ka shaqeeyo oo meelaha mas-uuliyiin tagaayo sida ay wiilashan quruxda badan horteena taagan u shaqeynaya hor mu aragteen haa way jiraan gabdhahaasoo dhan waxaa budiq u ahaa aas-aas u ahaa machadkan oo ah machadka keliya ee muqdisho ku yaalla ee lagu barta cilmiga warbaahinta casriga ah markan waxaan rabaa in aan u waco oo aad ila soo dhaweysaan ustaad hilaal cabdi amiin oo ah agaasimaha asal filmis awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayahay waa aad isalaamaa horta barqa wanaagsan sida uu sheegayba saaxiibkay waxaan ka socdaa shirkadda asal filmis muqdisho laba asalaa ka jirto asal 24 ma aha ee asal filmis waaye asal filmisna waa shirkad fac weyn oo 2010 aanu ku aasaasnay dalka kenya then muqdishoan mar dambe usoo wareegnay marka waa dhinacna waa isaga dhownahay asal 24 raggaan saaxiib nahay oo mas-uuliyiin ah oo aan kuleeyahayna waa jirta oo ka shaqeeya waayahay horta aadaan ugu faraxsanahay waana ka mahad celinaa zubayr oo xafladan quruxda badan igu casuumay jiil cusub oo new generation ah oo gabdho u badan inay maanta ku dhiiradaan inay bartaan mihnadda saxaafadda iyo filinduubidda ama wax sawiraddaba marka mar ilaba waa idiin mahad celinaa geesinimadiinna iyo sidaa ugu dhiirateen waxaa la haweenka soomaaliyeed waagii hore gabdhuhu dhaqan ahaan waxaa la dhihi jiray gabdhaha soomaaliyeed ma baahdaan ma jiradaan wax noocaasoo kalaa because waa xanuunsanaa inay dhahda gabadha soomaaliyeed ceebay ku ahaa jirtay marka waa baahanaa inay dhahdaan ceebay ku ahaa jirtay wax kastoo qabto oo ku samri jirtay marka waa jiilka waa soo koray waa xanuunsanahay istaal halii geeyey way soo bilaabatay fan wax la dhahayna soo gaaray qaaci iyo kabana ugu horreeyey dadkii ugu horreeyey oo heeso hal gabar oo soomaaliyeed oo heesta waa la waayey ma anaa heesaayo say u cararayn waa la ogaa fanaaniinta mid ka mid ilaah u naxariistay cumar dhuule aabooska mateli jiray gabdhaha cod toon gabdheedu lahaa isagaa booska buuxin jiray ilaa markii dambe guduud caro gabar lahaa ee ku dhiirato soomaaliya oo dhan ee la fajacday sidee gabar u heesay marka soo koobe dunidii waa socotay maanta iyagaa suxufiyiina gabdhihii iyagaa hadlaayo filimadii samaynaayo meelo badan ku jiray marka waa uga mahad celinaa gurya samo iyo macadkanba in gabdhahan quruxda badan ee da-da yar inay ku soo biiraan saxaafadan aan muddo ku jirnay
بس كنا عندين بنينا إن شاء الله مضع يمين دي مدب مال مضن الأحد الصومالي ما هذا صح أرجي ذا وحياه إثكس آن قلدنا عجرو ميديا مركز الجوجو لولك قالت عادي كيهن لكن أنا قاس إسلامهان حق قلده إن مقال جبر لجربي إنه رك دوبه ما أنت سبتال هذا ودقاتير الصوب بالأوضي إنك صو دقا الصومالي إنه أمورسا هاوين كلي إيهد سبتال هذا ما أنت قبلها رجع كده ليه وعالم كواي ودقن قدومك مركا سيدة الصحة حاوي هدي أمورسا قبلها إنه جبر هاوين كأمورسا هدي عروس لو دوبة جبر عروسة إن إيه دوبة قبلي هدي حفلة قبان أما سيمينار قبان جبر إنه دوبته waxa arkay footan ka shaqay jirnay ilaa qeyr haasiye ustaadkeygana waa jooga footan meel la dhaahay joog jirnay oo geed jicayl ku taalo ninki yaqaano 2005tii ahayd waxaan noo iimaanahay gabdho sawirran ka qaadeena wiil kamida dhalinyarada xaafada oo caadi ah marku soo galo way isdaboole inta ilaan ugu sawiran wiil kamigiisa garab soo qorane anaga sawirka qaadeena wiil marku soo galo alna soo galay ilaa marada daboolne waxaan ku leenahay war aanay soo ragbinin ma yaa caadi baa marka ayaa qariib ka waay marka booskaas oo kale hadii sawiradaas xusuus ah u haysanayso waxa mudan in gabar Soomaaliyeed ka qaado ila isku jinsiyadeen wax mushkilada ma ku jirto marka hadda horta sawir qaadis gabar iyo waa ka waantoona ilaa naga cafiyo iyo hore u geysanay waayay inta markaan ku koobo gabar wax baratay waa bulsho wax baratay xaqiiq marka laga hadlo media waa idin baahan yahay waxa xusuusta 2005 aan Muqdisho waxa ka raadiyay team yar laha oo Yonto Star lahaayo ama Yonto Group ruwaayada yar yar sameen jirnay ila xaafada talaha iska degnaa ila aad yar 1 km laga dhigeystaan laha waxaan waayay gabar ruwaayad iyo ruwaayadii aan soo diyaarinay waa waay maal walba qofa waa walaalkii iidii may aabadii hooyo ay dhahdo ma bixis waxas ma duubays waa fikir marka aanu jirdiinka xaafadeena fadhiyo ee dhalinyarada waxa igir kor gareeyay eray ah war xagee ka helaa gabar aan tol i qaraabo lahayn aabba lahayn walaal i waalid lahayn maxa garabta la igu dhahay waxaan sameeyay dadkii gudbin lahaa aaw gabar walba hooyo kulamaansan ama walaal ama aabo u diidaayo wixii aan gudbin lahayn marka waxa la idin taas adi dhal marka korso adi keso marka wax adag ay raad ma sha Allah marka taas guud ay iga tahay waxaan rabaa mihnadan saxaafada way macna badan tahay wayna miisaan badan tahay wayna kala culus tahay wax yar soo xariiqay Zubeer xil fiican oo ii sheegay laakiin maanta program aan lahaa برنامج كيا إيجا باقضي دين مرضى ما كسي عليهم كيري وإيمانا مركا هل ساعة مركا إحد وحي روح حريقه كي جارسي يا ربعين عن إدين دول مرة ما دام أقبله وكتهين صحافة دا وحى برنا سانا وجوين ما أنت مدي ديجيتال وجود بي ديجيتال كنا فيشن أم مقال أي وجود بي مركا مقال كما دام واحد ضوء كاميرا تهاي موضوع أن ما أنتوا حنون نقدونا وما هي كاميرا وما هي كاميرا مركل لها عاديا تذكر حليين وقلب مغال ضوبة وعاج يبرك كومن يدرى لكن علميا أنت وكفى عويه وحأيت هاي كاميرا مركل صو كوبو su'aashaas la yar badan weydiyay waan macad waxaan ka furnay jaamacad ku taalo KBB aniga xasatoob durdur media academy lahay dadka muqaal doobida iyo saxaafada wax bareene marka adeer waa naga burburay waa iska dhaafnay dhalinyaradii maalinkii kooda waxa weydiin maxay tahay kaamira horti waxay u dhayn kaamirada waa mid aan hadda hortaalo waxba duubta waa inta ka badba sheegi waayeen marka fursad dii la isiinay su'aashaas
dadka jawaabo waa jeclaan lahaa haduu waqtiga gaaban yahay si waa ka soconayna ay qafii laba dhiiranaanta ka mid tahay fiiri inay gabar far taagato ay hadasho saxaafadan il adeega lagu joogaa haddeer qofka su-aashaa ka jawaabo ama intuu istaago xataa isku dayo wuxuu noqon doonaa qofka idaacadaha idaacadaha midda ugu weyn ka shaqeeya come on waa maxay kaamiro raalli aadayaa xoogaa macalinimada ka kululahay haye wax fartaagto waa la'nahay waaya waa ka soconayna intaas miya geedyaa ka jawaabo waaya kaamiro waa indhaha qof walba intiina inta fadhiso qof walba laba indhahood ilaahay u sameeyey maho kaamiradaana waa indhihiina aad leedihiin idinkii si kale aan u dhigo marka aad filin daawanayso ama dhacdo meel ka dhacdo daawanayso waxa aad wax ku arkayso kaamirada waay oo soo gudbinaya laakiin waxay ka dhigan yihiin wixii hortaada yaallo oo indhahaaga ku arkaysa mise maaha number one kaamirada waa horta indhahaaga caadiga adi aad leedahay haddii directorka meesha filim ka sameynaya aad taagnaan laheyd oo aad daawan laheyd filimka si uu dhacayay oo aad ku daasho adoo gurigaaga joogo kaamirada kuu duubayso adoo meesha joogay ka dhigan tahay that's why loo dhaha fogaan arag jayna wax ka dhaca maanta inay soo gudbiso kaamiradan oo aana tegi karin laakiin indheheennaan ku daawanaynaa kaamiradii waa indheheenna horta taa la ogaado markuu directorka inta ka baxo luuq ka soo geliyo cabsi cabsi la dareemo jaa emotionalkaaga waa isbedela music dhahoo intuu dhaho maxaa filanaya aad leeda saanaa dhehe fiiri curiositygaaga dhan aad isu keenay waxay ka dhigan tahay marka kaamirada horta indhahaaga waay intaa ha la ogaado horta waayahay kaamirada indheheenna waaye xumaanna waa loo adeegsadaa wanaagna waa loo adeegsadaa sida indhahaagaba aa xumaan ugu fiiri karto wanaagna ugu fiiri karto bay leedahay iyadana kaamirada waxay indhaheenna u tahay idii sheegaa number one indhaha bini aadanka wax ma arkaan marka xaqiiq laga hadlo wax ma aragna annaga ilaa iftiin inaan helno iftiina wax ku aragnaa mise maaha mukulaal ma nin moogtaa yaani horta jiirka habeenkii gaadaa iyo dooliga iyadoo aan wax iftiin u baahneen wa kadalika libaaxa owsha maxaa ladhaha gumeysta xayawaanada habeenkii shaqaysto o dhan habeen imaan leh wax arkaan laakiin annaga indhaheenna inaan habeenkii ku nasanno maalinkii ku shaqaysana ilaahay noogu sameeyey haddii iftiin aan helnana waxba arkaynaa haddii la waayana waxaa waaye iftiin la-aanaan iska joogeyna waxma arkayno kaamiradan haddaa qol mugdi ku daarto waxma arkayso laakiin haddaa iftiin ku daba waddo waxbay arkeen qodob koowaad ma tahay waayahay qodobka labaad kaamiradu waxay leedahay wax la dhahay focus focus waxaa ladhahaa masalan farteeda qof walba fartiisa ha is hor dhigaba fartaada markaas saa u fiirinayso waxa fartaa ka dambeeyo dhan balaraa koraayo ama out of focus waay ama disfoco waay af talyaan disfoca lagu dhahaa english waxaa lagu dhahaa foco soomaalina waxaa waaye caadcaad ama shucaaca kaa koraayo laakiin fartan oo objectiga markaa fiirinayso leemankeeda iyo xaaddeeda iyo siday u kala tahay aa arkay sida ay wax u kala yihiina u arkay mise maaha waayahay markaa fartaada inta keento wax ma arki kartaa fiiri maa hadda tijaabiya fartiin inta keena comeon hala tijaabiyo haye u dhowee u dhowee ishaada u dhowee ama arke maalinka kaamiradan gacanta ku dhigtiinna waa arki doontiin kaamirada lenskeeda haddaa intaa u jirsato wax ma arkayso inaad xoogaa ka fogaatid ee focus ku qabsanay ishaadana waa sidoo kale markaa xoogaa socoto focuskii qabsanay waayahay marka aa hadda sidaan fog idiin fiirinaayo white angle aa lahaa white angalkan hadda aa idiin fiirinaayo derbiga ugu dambeeya qoraal ku qoran iyo gabadhaa ugu horeysa isku siya ugu jeedaa kaamiradana marka white angle la geeyo oo abjarkeeda
labadiyo sadar laba ilaati laba laga dhigo waxay wax u arkay tarbuunka ka soo qaadna garoonka ciyaaraha kale markii ciyaaraha la duubay qofka ugu horeeyay jaraandirta hoos fadhiyo ee kan ugu sareeyay isku si hadii la rabo in loo arko kamerada waxay leedahay option lagu adjust gareeyo annagana marka aan rabno ina garoonka dhan dadka joogada fiirino hal mar waa wada arki karnaa mise ma aha wayahay hadaan rabno shakhsi inaan qabannana shakhsigii aan fiirinayna wax ka dambeeya waa dilmaayaan kaamiradan siday u dilmaayaan waa soo kooban awgaal wax kasta waa isku dayay waxa ugu weyn oo hadda la raadinayo dunida inay u gudubto la rabo oo kaamirooyinka ugu qaalisan oo soo bixi doona waxaa waaye kaamirada maanta markaan duubayo oon socdo waa sheeg garayne waa luxme laakiin adiga indhahaaga bini aadamka ilaahay wuxuu u sameeyey si kasta oo isu laxo waxba dhaqdhaqaaqiga miiska bedelaayo soo maaha saan haddaan dhaho ishi wey oo intaanoo fiirinayo intaa ujeesan karaa waa arkaa intaa ujeesan karaa adjustmentiga ilaahay uu noo sameeyey bartiisu taagan yahay wax girgiriina mid isheen haddii inta memory gadaa laga geli la duubo oo annagoo ordayn la duubo wax muuqaal saxi ku tusee marka gaalada haddeer waxay isku dayayaan inay sameeyaan kaamir iyadoo la ordaa inta la duubo stable eh oo taagan waayahay meeqa noocaa jirto kaamiro laba nooc laa jirto mid wax sawirto iyo mid muuqaal duubto haddeer halaal isugu keenay dunida waagii hore footada ama sawirka kaamira gaara qaadi jirtay muuqaalkana kaamira gaara duubi jirtay laakiin cilmiga aadanaha horumaray waxaan in la mideyn karaa la isku dayay all in one laga soo dhigay kaamirooyinkan maanta ee DSLR-ka een ihaaya haddeer suxufiyiinteena ay wataan intooda badan waxay duubaan muuqaal sawirna waa qaadaan Sony-daas laftigeeda oo camera recorder-ka ah sawir way qaadi hab iska tayaraado waxna way duubeen marka kaamiro waa laba nooc noocyada kaamirada kaamiro saddex leh way haddii laba soo sheegna mid sawir qaadi mid video qaado haddana waxaan kaamiro adduunka yaalo oo magacyada kale leh saddex nooc leh u kala baxaan number 1 DSLR waat DSLR waxaa loo dhahaa waxay leedahay marka isha saarto waxaa arkay kaamirada iyadoo shidan iyo iyadoo dansanbo muraayada waxa ka dhax aragtay si caadi ah oo arkay mirrorless ku xigto oo midaan hadda yarkaan wata ah haday danto oo meesha isha saarto waxba ma arkayso haday daarantahay laakiin shaashada waxa ay ka tusayso ay si caadi ah kaaga tusay mirrorless waxa jirto cam recorder oo iyana ah midda hadda hortiina taalo NXcam ay ku qoran tahay Sony-da ah waa idii soo qaaday in aan idin tusiyo saddexda kaamiraba waa keenid wana marka saddexdaas noocna waa u kala baxaan assalamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh aad ayay islaama maasiin waxa rajaynaya ashirkaas iyo kuwa kale oo kama weynba in aad ku qaadan doontaan muddada bisha otoobarka idin socdo qofkii nooga weynaa waa macquul inaad aaminsantihiin inuu asaga noogu yar yahay laakiin waa qofka nooga weyn maamulka xigeenka macadka sodma waa ustaad Abdulqadir Zubair Haaji Xasan Mashriq Maghrib Galbeed ilaa Latin America waxa loo yaqaan ustaad Zubair waa macalinka soo saaray dhalinyarada aad maanta aragtaan kuwa halkan ku sugan iyo sidoo kale kuwa kale oo warbaahinta caalamkii ku gudaha ka shaqeeya soo dhaw ustaad bismillaah waraan salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka xigta waxaa aad ii farxad gelinayaa in maanta ay muuqaalkayga ay duubayaan gabdho ii wiilal oo hore ay u soo saartay akadeemiyada sodma oo aan macalinkooda sida hore u sheegeen horena aan u sheegay in qaarkood ama badankood aan ku kulanno fagaaraha ama filliga shaqooyinka meelaha laga qabto kale maraw inaan ku sii fogaado khudbad dheer iyo hadal dheer halkan aan ka jeediyo mahayo saan hore u sheegay
وعاسك في عنا هي إن كل شيء كيو ترو فيشوال مقال الآن ميكروفون كأذا ما سيف عنا سمو فين إن وحاول صو يصير صدق خضب خضب قوه رأي هاي إن ما دام عن أقبلنا عصي نويمت ولا عليه إن جوري سمو أو أها إن لا توبر صدق قبلت دي فولنتيرا كواسا buuxin doona ama kaabe doona baahi badan ee bulshada ay qabto oo ah in la helo gabdho duwa arayso sida hore loo sheegay in codsiga gurisamo wuxuu ahaa in gabdhahaas ay buuxiyaan baahiyahaas aroosyada laakiin waxaan rabaa in aan idin sheego kaliya in aadan ku koobnaan doonin laana sabti ilaa jimco maalinka saacadda aroos ma jirto sida caadada ah waxaan badan nahay maalinta khamiis iyo jimco saadartan maalmiga maxaa la sameeynaa markaa fursadiinu kaliya ma aha in aad duubtaan aroosyo waxaad kala duubi kartaan sida asxaabta hore ay ugu dhawaajiyeen waxaad la shaqeyn kartaan miidiyaha warbaahinta dalka ka jirta iyo kuwa dibadda ka jira intaba qofkii yaqaan xirfad ku darsada luqad English ama Arabic labada luqadood ee caalamka inta badan aad loo isticmaalo kuwaas wuxuu shaqeyn karaa warbaahinta caalamka taasna qorshaha ku darsada insha Allah marka maadaama markii hore ama xafladii tan ka horeysay aan hortiina aan ka balan qaadnay aan marqaati aan idin kaga dhignay in aan aqbalnay codsigaas maanta waxaan markal aan idin kaga marqaatay dhigayna anigoo ku hadlaya magaca akadeemiyada sodma in koorsadii ayda ahayd ay noo bilaabatay haduu ilaahay yiraahdo si official ana ay u bilaabanayso isbuuc soo socda oo aan isku sheegi doono xilliga iyo waqtiga markii martida aan fasaxno haduu ilaahay yiraahdo khodob waa ka khodobka waad wuxuu yahay waxaa jirtay gabdho fara badan oo daneenay koorsadan ama xirfadan ayda ah oo runtii gurisana aad wala soo xiriiray si aan loo dayicin gabdhahaas iyo rabitaankoodii iyo baahidoodii akadeemiyada sodma waxay balan qaadaysaa ama ay balan qaaday ba haddana aan xaqiijinaynaa in aan balan qaadnay in gabdhahaas lagu qaabili doono qiimo discount ah sida hore loo sheegay ama hadda aan rabo inaan si official aan u sheegno gabdhahaas iyaga ah oo aan fursad u helin sodonkan gabdhood ama lixdan gabdhood ee gurisana ay soo gudbisay aan fursad u helin waxaan u balan qaaday inaan duula yiraahdo inaan ku qaabili doono insha Allah xafiiska maamulkana wana la jooga in lagu qaabili doono discount oo 150% insha Allah si ay fursadii u noqoto mid wada gaarta dhamaan inta daneeyneysa ugu dambeyn sidaan hore u sheegay waqtiga wana kulaalaya waqti badan soo fadhinay wax badan oo halka ka jeediyay ma hayo qodobkii saddexaad ayaa wuxuu yahay inaan mar kale aan ku dhawaaqo si guud in koorsadii sodonka gabdhood loogu talagalay ahayd in la baro gabdhahaas xirfada muuqaal samaynta isla markaasna gabdhahaas uu fuuli doono xil ah inay kasoo muuqdaan xirfada loo tababaray runtii waqti aad ku bixi doona juhdi aad ku bixi doona laftirkiina waqtigaas soo bixin doontaan insha Allah haddii la idinku tababaray si volunteer ah macnaheedu ma aha gawaaridan inay si volunteer idinku soo qaadayaan ma aha gabar walba waxay ka iman doontaa meel fog gaariga soo raacay waqtiga soo bixinaya dabcan kharash baa kasoo baxaya marka waxaan rajaynaynaa inaad kasoo dhilaali doontaan waxa la idin tababaray haduu ilaahay iraado mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si guud ama si official ah oo labada ogyahay aan u sheegayaa in koorsadii ay noo furan tahay waad mahadsan tihiin Ustaad Zubeer aad u mahadsan yahay waa barre soo saaray xirfad yaqaano maanta ka shaqeeya warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda sidoo kale waa barre soo saaray barayaal kale oo halkan ka shaqeeya waa mahadsan yahay markaan barnaamijkeena waa uu xiran yahay waxa fasixi doonaa martida noo joogto iyo sidoo kale warbaahinada kale ee degdegaya si ay goobood u gaaraan waxa isku hari doonaa maamulka sodma iyo sidoo kale gabdhaha sodonka ah ay fursadaan ka faa'iideysanaya muddada bisha ay socoto malaayiin mahad korkiina ahaato daawada haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban fadlan rukuma channelka si aad u hesho warbixinaha kale mahadsanid